بسم الله الرحمن الرحيم مع ميشانا شرفت له كحران شركة دالس ريال استيت ولا ليال سود دوادا كسود دوادا قلبي فران كسود دوادا قعم فران كسود دوادا أديك فن أو إذن رالي قليا حد ولا ليال سدا نوغا براتين با وحا مانتا مركلة إذن سو قدبنينا قري إيب ولا عليال كسور دوادا داوا شو عن كفائدي سو عن وحا رجينا يا إن آت كهلي دونتان إن شاء الله تعالى ولا عليال وحا نجوغنا مقالة مقدشو حافظة أرجنتين قري إيبك aan idin soo gudbineyna maanta waa guri dhisan oo qaybna dhagax ka ah qaybna jiingada ay ka dhisan yihiin waa gurigan hadda aad aragtaan kulligiisu waad ujeedaa sidoo sar u yahay oo wada wareegsan yahay waxaan hadda ku jirnaa gudaha guriga soo dhowaada walaalayaal waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran kabogasho wacan haddii aan ku bilaabo walaalayaal gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada kaaraan degmada kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda arjantiin arjantiin waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee ay ka kooban tahay degmada kaaraan waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada waxa ay u dhowdahay laamiga CC sidoo kale isgooyska Fagax iyo sidoo kale isgooyska Sanca laakiin waxaa toos ugu aadan tahay soonaha CC laamiga CC oo ah laamiga u dhexeeya isgoysyada Fagax iyo Sanca xaafaddan waxay caan ku tahay oo ku yaalla suuq oo loo yaqaano suuqa Argentine marka gurigan iibka ah si gaar ah waxa uu ugu dhow yahay suuqa Argentine marka waxaa dhihi karnaa Argentine meelaha lagu jecel yahay ayuu gurigan ku yaallaa weliba suuqa wuxuu ka soo xigaa dhankaas iyo laamiga CC jidka aada markaa joogto masaajidka Macan Nuur iyo iskoolka Global oo ah iridda suuqa laga galo ee dhanka laamiga CC marka loo socdo ama farmashiya Ceelbaraf ayaa waxaa u leexanaysa dhanka waqooyi jidkaas ayuu wuxuu ka yahay gurigaani qiyaastii booska saddexaad ama afaraad soo dhowaada waxaa rajaynayaa walaalayaal inaa si fiican tilmaanta aad u fahanteen haddii aan ka hadlo cabirka uu gurigaani ku fadhiyo cabirkiisa waa 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar waa dhul 4 geesba ka sinan wejiga hore waxa uu ka naqanayaa ama bal ahaan u naqanayaa 13 mitir iyo bar dhererkana sidoo kale 13 mitir iyo bar runtii waa cabir macquul ah aadna uma weyna mana yara waa cabirada ku fiican in halkii guri laga dhiso oo hal fila laga dhigo waa cabir boos kaamil ah booska noocan oo kale nus kuma fiicna laakiin boos ahaan waa boos macquul ah oo qolal fara badan kuu qaadi karo cabiro ka sii yar ayaa jiraan marka waa cabirada meelaha dhexe ah booska noocan oo kale 13 mitir iyo barka barkaas waxaa loogu talagalay luuqluuqa guriga laga dhiso marka 13 mitir toos ayaa u dhisan tahay sida hadda gurigaada kaga muuqato waxaa ka dhisan guri sar ah oo maasha allah si macquula u dhisan filo ma ah waa guri iska sar oo dhismooyinkii hore ah albaabkaas ayuu leeyahay laakiin dhismihiisa waa u fiican yahay waa dhismo taya leh dhismayaashii hore waxaa la yidhaahdaa way ka adag yihiin kuwa hadda socdo waxaa la waagaas dhagaxa wax lagu dhisi jiray ayaa dhagax xoogan ahaa bulukeetiga sidoo kale gurigaana derbigiisa wareega waa dhagax
marka laga faa'iidaysto walaalayaal, waa guri dhinacyo badan macquul u ah. Meesha uu ku yaallo waa meel macquul ah oo suuq ah, jid fiican leh, sidoo kale laami u dhow. Laamiga waxaa kaa xigta qiyaastii adiga 20 boos camal, marka waa ka fog yahay, lama dhihi karo. Waa wax hadaa u lugeysa 5 daqiiqo aad ku tegi kartid. Sidoo kale dhismaha oo dhismo fiican ah, marka laga faa'iidaysto cabirka iska macquul. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka iyo jidadka uu haysto, gurigan iibka ah waxaa hormarta 2 waddo. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, marka sidaas awgeed booskani ama gurigani waa boos bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa noocyada loogu jecel yahay oo yacni qabowga ah, oo mar walbaba hoos fiican haysto, galabtii oo kale jalbeeb fiican leh. Sidoo kale walaalayaal, waddo kale ayaa waxay ka martaa dhanka koonfureed, marka waa 2 jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, dukumenti dhulkan uu leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiyada waa nadiif, wax ka maqan malaha, warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka walaalayaal, xagga dukumentiga walwal kama qabtid, dhul waxaa mar walba laga gataa dukumentiga. Sidoo kale jidadka, jidka hadda kaamirada ku hayna waa jidkii suuqa Argentine galaaye. Booskana waddadan ayaa soo aada, sidoo suuqu u dhow yahay waa dareemi kartaa. Hadda meesha iskoolka aan tuseyna waaba suuqaba, inaad xataa aragteen ayaa filaya meelo wax lagu gadgadaayo iskoolka derbigiisa. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas midabka jaallaha uu marsan yahay. Marka waa dhul dukumentigiisa uu fiican yahay, meesha uu ku yaallana ay tahay meel istaraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo xagga qiimaha, gurigaani waxaa lagu rabaa walaalayaal lacag dhan 75,000 doolarka Mareykanka ah, oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Runtii qiimaha waa qiimo iska macquul ah, qiimihiisa waxaa dhihi karaa waa normal. 75,000 iyo xaafadan haddii aad u fiirisato, waxaa dhihi karnaa qiimo badan ma aha, maxaa yeelay wuxuu ku yaallaa booska xaafadda, meesha ugu fiicneed oo suuqi ah. Waxaa kuu sii dheer waddada suuqa gasho ee booskani u dhow yahay waddo halbowle ah oo isku xirta qaybo badan oo ka mid ah degmada Kaaraan. Marka walaalayaal, ha la soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto, yaadinka iloobin qolalka ka dhisan gurigaani. Waxaa ka dhisan 5 qol oo 3 qol oo ka mid ah sar ee tahay, 2 qolna waa jiingad. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin ama guryo ku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul uga baahan tihiin sidoo kale, okay. Ugu dambeyntii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.